waxaan u imanayaa maxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka iyo thawraadka hadda socda. Dadka qaar baa aad ugu faraxsan dhulka muslimiinta inay thawraad ka socdaan, laakiin waa nadra gaaban wey, nadra aad u gaaban, short sight wey, very short sight. Dadka muslimiinta ah saan sheegnay, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka nahiyey tafaruq iyo khilaaf, wax ka daran ma jiraan bacda shirki. Shirkiga kadib kala tag iyo isdagaal ummad meel degani ay samayso, wax ka darani ma jiraan bacda ashirki. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiin ha noqonina. Maxaa ku xiga? Min alladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, tafaruqaa ku xiga. ilaahay wuxuu keenay shirkiga kadib tafaruq iyo kala taga inuu yahay mushkilada ugu weyn oo ilaahay dadka naayinay. waxaa kaleeto oo la socda tafaruqa waa in laysdilaa mar haddii la iskhilaafo, waa in laysdilaa, xabad laysu qaataa, dhiig uu daataa, ilaahayna dhiigga wuxuu ku xejiyey dhiig inuu xaqdarro meesha ugu daato, wuxuu ku xejiyey shirkiga iyadana. waladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. dhulkeenna innaga marka waxaa ka dhacay wixii ugu darnaa, labadii dembi oo ugu darnaa bacda shirki, oo ah tafaruq qabiil qabiil laysu dhaafay oo gaalo markaan isu adeegsanay, qabaa'ilka soomaaliya oo dhan dhammaantood way adeegsadeen, etoobiya iyo kenya way adeegsadeen. qof ilaahay u naxariistay maahane. dad baa waxay isu malaynayaan maryahoodu inay u cadcad yihiin. hebel baa adeegsaday etoobiya, hebel baa soo qaatay soomaaliya. Let's speak guys true, aanga run u hadal, annaga ma maqnin, mana aan dalka ka maqnayn, dalkaan joognaa. yaa waaye reerka aan etoobiya soo adeegsan? tell me yaawe, yaan mingisto soo adeegsan? yaan milis soo adeegsan? yaan hurka ka soo qaadan si qarankii soomaaliyeed loo burburiyo? yaa waay idan soomaalidhan waa dembiile, dembiilayaal baa nahay. markaasaan waxaan ku darsannay inta shir laynoo qabto in layna yidhaahdo see xubnaha u kala qabsa.